بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال ولا خيار الشرف تله وضع بدا عن كل هذا اللي جاوا وما هي جو حكم دا ما هاد صلاة ما هاد كوان له والله جا حيو من يحلكي نساء هبل قدر يا حسن أو كلا شكي ولا كلا شكي وها لكلا شكي سيدو كلا تريها النساء والله دي بيو سمبلورشي برنامج حيث بلا ما يدي هيا حق تيسي حنشاش قيسة وطح يحن تيسة تيشار قرأي وشيسي قرسية سيدو قرأي وحندون استاق دونا وفدقة وهو قامل اي وزير كمالية دا بنتلان اي ادس او باقلاش راي لقوضة وزارة مالية دا الدولود دا اتوبيا ايضنا وحندون استاق دونا اكو هرمرو تان ايو مركي ودعي qaraxii hotel SYL lagu galay ee uu ku burburay hotel SYL ee aan gixisada ay ku gashay waxa dhacday in kala shaki badan uu ku yimid teamki Hassan Sheikh gaar ahaan Hassan iyo Mahad Kawale Mahad in wadaaf weeyday kiiski lagu galay SYL sidaa darteed Hassan wuxuu yiri Mahad oo meeshaan waa kugu soo khandamay wixii horey Fahad Yasiin u sheegayayne run bay ahaayeen kiisas badan oo dhinac kasta laga maray markay dhacday oo xas ninkii yahdo Mahad Kawale soo fariistay xas wuxuu go'aansaday inuu Mahad ka wareejiyo xarunta Nisa waxa dhacday markii xogtaas soo cuslaatay oo Xasan go'aansaday inuu Mahad meesha ka wareejiyo waxa u yimid beesha habar gidir odayaasheedii wax garadkeedii waxa ay xasanow hadaad Mahad bedelaysid waxaad noogu bedeshaa igaarka iyagiyo maadaama anagu aan ku dhisanay maadaama aan madaxweyne ka dhignay maadaama anaga habar gidir aan nahay mulkiilayaashii dawladda waxaad noogu bedeshaa ninka la yiraahdo Saadiq John odagu waa diiday waxa uu yiri waxaan ku bedelayaa Sambalosh oo sabab bay leheen habar gidir baa kursiga ka qaaday habar gidir baa shalaysay sidee u geyn karnaa Sambalosh xawaala wuxuu yiri xawaala ay u kacsan weliba Cali madaxweyne ay u kacsan Cali madaxweyne rabaa inaan dajiyo waxaan rabaa markaan xilkaasiyo inaan hadii la ku rooyahay ay isukay dhiibaan waxaan rabaa inay Cali guudlaawe oo dartay u soo ceyriyeen oo aan tagi karin meesha la yiraahdo beledweyne tagi karin baan rabaa Sambalosh inuu geeyo oo xawaale aan soo dhaweeyo oo Sambalosh xawaale gacantayda soo gasho habar gidir waa bood ma halkaas ahaa waxaad keeshi waxba naga siin bay tiri baan ka dhaqaaday Xasan waxa ka maqan war Sambalosh waa run wan xawaala landheera ah weliba xawaala ka sii ah Cali madaxweyne ka sii ah landheerayaasha ka sii ah balse xawaala saameyn ma ku leeyahay xawaalase maxay u yaqaanaan Sambalosh Sambalosh xawaala waxay u yaqaanaan afhayeenka abgaal buu yaqaanaan afhayeenka abgaal buu yaqaanaan xawaala Sambalosh oo Sambalosh xawaale niman ku soo rukuucaya ama Sambalosh xil la siiyay ma ifan ba hadduu Sambalosh hadduu qancinaya xawaale xilkaas hadduu u siin lahaa ninka la yiraahdo Cali Jeytay ragla hadduu siin lahaa oo nisa u dhiibi lahaa dee ragla dagaalamay argagixisadana waa yihiin xawaale loo qaateen bay noqon lahaayeen laakiin maya xawaale umaleyn maya Sambalosh oo ay yaqaanaan afhayeenka uu yaqaanaan abgaal inay warkiisa ku soo rukuucayaan xanta waxaas oo ka daran waxa weeyo caawa aan idin siinayo barnaamijka sigaasi odagii Mahad saaxiibkay Mahad Kawale markuu ogaaday inaan meesha waxba u ool in la kala shakiyay in Xasan ka shakiyay in waxa uu sameeyay wax allaala wixii dukumeenti yaalay meesha la yiraahdo Nisa oo asagu ka tagi lahaa horta baabuur buudood u gashay intaa waxa ka daran 14 gaari baa caawa waxay u dhex yaalaan oo xarunta Nisa lahayd ayuu geeyay Gurceel baabuurtii beledruufyada hadhihid baabuurtii xabadu aan karin kuwii cabdibilayaashii beebayaashii minabaaristii waxaasoo dhan wuxuu u rartay Mahad Mahad oo shakiyey maxaa ku taqaanaa Mahad karatay oo shakiyey maxaa ku taqaanaa wuxuu u geystay meesha la yiraahdo Gurceel buu geystay Gurceel suuqana wuxuu gashtay anigu meesha waa ka tagayaayo meesha la yiraahdo waxaan u ahay ee adiga la ku rooyahay musharax ka ahay galmudug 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 miyaa xabaaran galmudug
وديجان كان عارف تنتو لقي هاي بحال لقي هاي بقول ما دوب بحبارن بس قل ما دوب شو أوكي ما هالكوان لا هيان كان ما دحوين ما نقو إن الدين عند الله إسلام هالكاس مركز هركي أبقى هرجي ذرها وابودن حسن فرنت أوشجن حسن واحد لي الشيخ قال يا أخو بعض ومركي لبعض أخو خلد النبالي تريب كورا كرسي وكسارني تريب كان كسارني حسن وحوت شاني ولبس صنع هبر جدري وعلف لف تن ملهم لبس صنع كان الله حراه ويه كه حوالي كم يدي أنا قال أيوه قال يا أخو قال لي كرسي كان نجا كسار هبر جدري واحد استوى كذا كرسي كان نجا كسار نبالي حسن سيد أنك أجد تشينا وانا قانا شرا يا نجا كسار نبالي معارض وانا جهر تميت وتريب كهري سيد أكل أنا يا كهاد تشيني ما أنت أنا يا كسار نبالي سيل يا جد تشيني تشيني مكي كيانا بحية وكاد تشين هبل قدر روح على يهي ولا ليال سولو هذا كسولو هذا سيشايد وين أو وين أو أمد الصومالي ولا أي سارن تحي مركل لقى فيها أبجع مركل لقى فيها أنت كلا سيشايد وين أو أنا لقى قدين أو قلران أو حمار قبطة أو ذات كلا وضب بوصي أو دولني ولا قشك تي كسولو هذا شيطان كان إيدي كاكيانا أنا أسقرف صنو أو شيطان كان ماشي إذا كسارنو حتى إيدي كلا عين سارنا داخلنا كرسي إيدي كدامة أدي لك روي سبتوا ni ka daawan kan leeyahay habar gidi waa qabiil gangis tahrayo soo dagaalamay oo nabada iyo culada yaqaano maaha abgaalkan jiirhan ku weynaado kala maaha jiirhan ku weynaado ma waxyaalaha aan la yaab waxa kamida in hadda Puntland oo kale xisaabaadka khaldamay koo waxa kamidaha inay abgaal analis la noqdeen oo analis siyaasadeed la noqdeen oo dhahayn abgaal wax soo qabsan oo marka kursiga ka saaxan magraasa waku hungoobay bitaan ma taxalka dhigay weey waxaan leeyahay reer Puntland xisaabti hore oo qabantay saxa khalad ba markii hore waxa sameeyseen fariintii gaarsiiyay habar gidiga ma jirtay baa gaarsiiyay saaran siinay markaanu inta 700 iyo 100 kilometer boodnay aanu abgal beerley ah oo xamar jooga 700 inta loo jiray aan la sameeyay partnership oo aanu waxaan isku darsano inay khalad haybaan tusay hadii maanta aad habar gidir waxa isku darsan lahayd oo habar gidir aan la sameysan lahayd sanaysiini hadii maanta habar gidir kas bacdo oo kursi hesho oo deegaanada dhusamareed gurceel bandeere la galisoor ilaa gaalkacyo bay deegaane iyo ilaa meesha la yiraahdo matabaane inta laamiga ka soo ama iyo kuwa laamiga ahaynba deegaanadaas hadii ay madaxweyne helaan oo kasbacaan oo roobkada oo isaaqada soo gasho de roobka kada meesha la yiraahdo dhusamareed gabadha burti la joogtay mid garow joogtay mid qirna joogtay waa soo hayaami karaan hayaan u taqaanaan hayaan ninki xoolo laga taba galnay waa soo hayaami karaan laakiin roobka xana ka daa gabadha garow joogtay mid joogtay meesha aya boosaaso ma soo hayaami karaan magrad marka khalad bay ahayd inaan analis la sameysano habar gidir oo maanta lagu ahdi furay oo la soo cayrinayo oo kabaha laga soo jarayna inaan soo dhaweyno anagoo banaan jooga iyo ayagoo banaan joogna waa siyaasad fiican meel fiican hal roob bilaabo la isgarab sado hadii la ku rooyaa di madaxweynaha ay daarood helana raisul wasaaraha deegaanada dhexay habar gidirtay afka loo galiyo hadii kuwaan wax laana kuwaan kale afka loo galiyo in wax la wada lahaado in la soo dhawaado wax fiican in hadii la ku rooyaa roobka ka daa garowe kama dhuso marreeb jooto oo soo hayaan kana hadii garowe dhisanto dhuso marreebi garowe shaaba ka cabi kana laakiin garowe xamar shaax ma cabi kana loo samareebna kana cabbi ka dhameeshay la ilaahay baash taas aan leeyahay hal soo dhaweey habar gidir waa shakiday waana booday xasan oo gaalay ku qaaday dhahan kursiga sidii shaqo inta ku saarnay aan lagu ahdi fudhay oo aanu kaaga dajinno farmaajo u saarnay sidii oo kale habar gidir farmaajo ya keenay maysu waxa soo dhinay farmaajo ya keenay ya ka minir waha habar gidir baa waxa xasan ya ku saaray habar gidir waa king maker way king maker way ninka wata waa guuleysta marka xasan maanta habar gidir buu dhigay ifan baad dad habar gidir dhigtay oday nigu waxa fiican moogta inuu wax qiimeeyo raashkaas gaarsii nigu waxa fiican qiimeeyo habar gidir haduuba dhigay oo booska waa boos weyn nise uu siinaya hadda xawaalno kale waa reer gaana wey awood la wey reer ku qarin kara wey reer waxa weeye aan habar gidir ka dhicin wey laakiin de xawaale nin wata hadda kursiga siisid ما ماشي هذا علي شيء تأكل حوال الله وطا أما رجبي حلا كده قال لي يبغى حلا وانوين حوال الله وانوين حوال الله حق لوي هدول رجع سكوا خدين لها
لكن سمبل شيء او اي قرار يا حوال او يا غانا انا فيانك ابقى او يا غانا بان حوال الله كود ما يا وا كود ما يا حوال حوال الله كا اغلي حوال الله كا اغلي حوال سمبل شيء حسن وشمسه سمبل شيء حوال الله وما حساب سنه علي بدخل حساب سنه حساب سنه ابقى كو حسابيا مركي واحد اسو كلميا ترينكا هبر قدر وكدكتي كينج ميكر رضي كرسي ساري عقيد وكدكتي ما هاد كوان لي قعنت مريم ما حكو تقعنا ما هذا العيلي ما حكو تقعنا وح على روح ماشي يلا قعنت مريم فايل كمتجين جاري كمتجين حاجات كمتجين قري كمتجين بين بار كمتجين حتى قالك يوح لو بدك تنتري قرعال بيعاوي على قرعال بالله كده على بالله حرمتي لما يد في هذه السنة كتجي مركي أقول كحفيز كإلكترونيس أفرت كفرونيس فرت عاوي هونيسة تاسع وارد افتلوغري وارد يعني ميلاد افتلوغري فغير غير ساعه ولي والسي قريا والله قريا هذا واحد لقيت الشري ان اذا ما لو دره ميلتري ولا يراه دبل انت حمي كقفت اني كو غاريان ما ين مي اني هي كو غاريان عمر ين مي هلكاس مركا اها جرى حسن نكل يراه بالكينا حار ما بدي و خي سي مال ما هو دم بو غري الا يو مالنتي و دحاي قريخي اس واي ال الا مانتا hubki iyo gawaaridii oo dhan waxa lageeyay gurcaal baa lageeyay oo wuxuu taagan yahay gurcaal baa saldhig ka dhiganaya ka badna galmudug baa ka qabsanaya galmudug waxaan leeyahay ma had aanina garanaysan galmudug meesha la yiraahdo al shabaab dad ahmed degane ma hadan nimanka isku daalay xilka waxa looga soo qaaday hadda waa in cadeeyma lagu helay xasan markaa maxkamadeen karo xasan حدوب أوجادي إن ما هذه هي الشباب أما خوارج تكملي هي أو السنة شكل في ماشة أو غرق يقدم بي حسن واحد اسمه الدين إسا محبك أو غاضي يا مهر محكمة لين لي حسن ما محكمة لين كره حسن ما محكمة لين كره مهر سوت أي شيء إن نكمل كساحيك تي ما رب بدن الصورة مدين سر بدن أوداكتان سر بدن مك أوداكتان أسمه سر بدن كهاي أنا أذ واحد بدل لحظة طيب وسر بدل الأول أكتي كمدك ديك كده الحلك ما قال كده صوبته عضو معارة توصل نقضه ما هاد أنت وأجي هاي بعك بدل أنت أسمي حسن وحكة استاء أسنيشنا يا وحكة استاء أنت ولا سعوري عند عي وحسن لقى يتوحي تخنيمين وجي سحسن تخنيم أن هاد أجي متشو ما هاد يا حسن وصور قاعد قاتي وأضيال صور قاعد قاتي وارك حب بدرس كايوي مركا واحد صار مباه تشيليا هذي لأن أحد محكمات وصارية وما كل جي محكمات يقوى تابو لي كل جي مين محكمات يقوى تحسروا ماذا الناس اسمع لكم قرروا عن ماذا هالكاجلين ماذا مهب لا يتعبن ماذا أضيهم الكل يستعين ماذا هب لا يكل يستعين ماذا كمان يهب لا يه عكس صارين بعد عيسى فشل بعد عيسى مركا هلك غايز تكلي كوا كان كره حسن لكن ما فر فرين كرو وإحنا كمان شيء كرو حتى مصو هذا القاضي كرو صابت وما هيك او قاعد نو ما هلواني واحد بدل بوغي هذه الفرافريره واحد بدل بالشيغيا واحد بدل بالشيغيا مركا ان هلكاسو ولاغه ما هذا مركا هوغا ابو غلغشاي حبر جدير بو كعيي حبر جديري ولا لك واحد دفري نيكي لا هلا نيكي واو تغين نيكي حسرو ما نجي وانو كان كانت حدا بدل يسيد بيد ما صرات كل بدل نيلي حبر جديري oo saadqtan magu keenay ku bedel waadi markaa ku salaamaynaa ina hadal gidir markaa soo dhawaada la soo dhawaada si chaayadaas weyn ee dadka ee umada lagu wada alumay wixii aad gaal ahayn lagu wada alumay ku soo dhawaada awl baa wax badan minahay meesha waxa ay ku jiray ina macallin fiqi yeeni kale yiraahdo baharkii muxuu ahaa iyo maxaa salaad ina ma salaadna ma taalo qoray ina macallin fiqi baa xaray do meelaha ka neekinaya kiya ku haray habargidir markaa habargidir oo mahadul xasan la dagaalantay war waa galay waan kursiga shalay saaray durraad ka dejiyay maanta saaray ka deji kara ku soo dhawaadaan la ishaayada weyn ee umada Soomaaliyeed waa saaran tahay ee la rabo in Soomaaliyeed go'ig daasho oo madaxweynihii hore xilka loo qaado habargidir idinka jinka keenay kaalayna la fudaamiyay halkaas aqoon kaga tagaya qodobka labada aan dul istaagaya waxa weeye dowladda Puntland ayaa dhigay maanta wafdi uu hoggaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland halkaas oo Addis Ababa kulan kula yeeshay dhigooda wasaaradda maaliyadda Ethiopia
دولة مدح بنان مكان كلنا دولة مدح بنان مكان كلنا it's not easy don't know why دولة مدح بنان ما دام الدستور كي مدحوين تبشي دستور كي مدحوين هاكو اها تبشي وحنا نقول لك نايس دولة مدح بنان دقة يا وزارية المالية اثيوبيا ايا نو شغلة يعني شركة اصلا اسكاشيغا مالية انا اثيوبيا وحنا قد حيا حدودا انا قد حيسا ديجان ما انا قد حيا ضد انا قد حيا هديها لك الرؤية هني ما داروا ده نحي مني هنا هديها لك الرؤية ده اللي قلبي كرو إلا يتردوا بحدود أيوة طالع ده كده مش اللي هذا محوها جرعة دي حكي ليش الدنيا يعني هديها لك الرؤية هالكاسة وحوها ده غالة أنا قد حي اسمع قلب أنا قد حي لما الدولة ضد بنا هاي دولة بتلان اللي هذا هي دولة يتوب اللي هذا هالكاسنا شر يعني بقول لك شركة هاي صعدونا إلا دولة دجان كتجمعها واحد تيجي دونا وفدي قاسي مش اللي يلا هذا تيجي تيجي دونا الوصول وين دونا مركز شركة يجو أنا قم بدي يبين oo dad iibin oo dul iibin oo Soomaaliya hata aan ka maqal dastuurka xataa Hassan bay Hassan wuxuu saxayay iyo Hamsira dulka Soomaali galbeed ee xoog lagu haysto inay yihiin Itoobiya saxayeen oo dastuurka maanta lagu qoray dastuurka cusub ee Hassan Gogorada ay tashay waxa ku qoran in dulkaasi uu Soomaaliya ka mid ahay NFD yadii DS lawada annagu qayb ka midnihi haddana Itoobiya dal aan darisnahay amni baan naga dhaxeeya dhaqaal aan naga dhaxeeya iska kaashano oo sida muuse biixina lafti naga iyo hublaayo nagu iyo badan iibinaya oo dhaqsiinaya midna nama soo gasho dal madax banaan oo dal madax banaan la shiraya halkaas aanu maaliyadeeda iyo maamulka iyaga hubka kala iibsigiisa hadii la ku rooyahay alaab badan ma naga dhaxeeyo iskaash amni baan naga dhaxeeya iskaash dhaqaal aan naga dhaxeeyo marka yaan aad loo bunbunno yaan la dhihin بنتلان والدولة مدح بنام حال أنا حد عيني له مدح وين هو الصومالي أنا وحنا ليه هاي إيش ولا لو إيش أراك تقدر فاش حنا إسقلو أنت إجده إجده مدح وين هو أقوى قنصرة وبالله توفيق إن أسأله وين يا صاحب في سبلو شو أسأله وين يا إن كستا وأوحي حوا الله ملك اللي يده هذا في سبلو شو إذا هيبان كل أرتي له أنا كحوا الله يسم سكذا أذكر أنا أيوبة بكحوا الله يسم سبلو شو حصلوا walaa san sanbalowshe oo san har ku jiideen hawaalana oo san noqonayn baa qaalin lagu soo dabo oo san noqonayn ma damayaan hawaalle ree isruga ama gadgad isme ama qof lagu bahalkiyeystana hawaalla ma aha hawaalle hiran state of somalia ayay sameysteen ayadina ku dhaqmayaan wax ali guulaawe oo afduubi karo mid ay qoro hal mid caawayo qoro mid ay qorisan hayta hawaalada farriintii gaajay hawaalada iskarsii sambalool shamaanta kursiga la wareego wax alaala wuxuu hayo socod u maleeynaa technique ciidama ma haya haddii technique ma hadda la fakaday gurceel mesela gurceel tagay wax alaala wuxuu hub hayo wuxuu ku soo weerari doonaa hawaal wuxuu ku soo weerari doonaa meesha la yiraahdo balad weyn ku soo weerari doonaa cid kale meel kale la aadmi ko Hassan muxuu oranayaa inuu xilku dhiibo hawaalada gacantayda soo bilaabo dhahayo sambal soo waagaana dagdag haw haw suu soo ordayo masle baa soo weeraray ilaa way abgaar ismooy sambal soo waxaan la yahay ha ku kasoomi hawaale ana waa ogta ilaahay waa og yahay ana ka hawaadaysan ana ka cay madaxweynaysan marka ha ku kasoomin beesha hawaale yaan lagu adeegsan ma ha salaad laba sano meesha fadhiye labada sano ayna ku duul lama oran kuma u duulin gal madugna kuma duulin hablaay kale kuma duulin beela kale kuma duulin mana u sayeelin sida sida ma hasalad u dhuq dhuqay wixiisa oo u malafsay adiguna u malafso oo hawaale has ku qaadi intaas aan leeyahay hiiraan state ha ka nabad gasho intaas aan ku leeyahay Hassan waxaan leeyahay adoo bilaad adoo bilaa habar gidire oo aan ku helay ha iga sugeysa Hassan Hassan oo bilaa habar gidire oo dani helay ha iga sugeysa intuu qabto wallahi kooxda awl bilaa habar gidir baa kugu daamnay habar gidir baa ku waday ayana ku daayay caaw Hassan oo bilaa habar gidir marka haasu geysa Hassan diiqo oo bilaa habar gidir oo marxuum kisi wata booska habar gidir marxuum ugu buuxin kara booska hadii lagu habar gidir ka baxay ee deen aan dalla islaam aad baa islaam yaa sanoblana waana jikulanta booxisale assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ciao ciao